waxaanu intaan wada joognay khadka telefonkan ku xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed waxaanuna isla qaadanay in la sameeyo xabad joojin ka bacdina madaxdu ay isugu yimaadaan maanta Jimcaha gaalkacyo inta ka horeysana ceasefire iyo xabad joojin dhaba ay dhacdo waxaa khadka soo galay taliyayaasha ciidamada ayagana amar waa la siiyay in ay xabad joojin la suubiyo waxaan rajeynayaa marka xabad joojintaas inay tahay inuu u hirgasho waxaan rajeynayaa gaalkacyo dhibaatada inay dhamaato waxaan rajeynayaa idinka ilaahay in ay dadka gaalkacyo nabad ku naaloodaan dadku waxay u baahan yihiin nabadgelyo waqti xun abaaraha lagu jiraa waxaan u baahannahay dadku inay magaaladooda si nabad ugu noolaadaan horumarka magaalada laga wada shaqeeyo meeshii dagaal iyo colaad laga shaqayn lahaa Puntland waxaa ka go-an in ay deriskeeda kula noolaato nabadgelyo horumarna ummadda loo horseedo dadku waxay u baahan yihiin caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo nadiifa iyo horumar bay u baahan yihiin xabad uma baahna maanta 2016 baan maraynaa waxaan yahay in laga gudbay ahayd waqti hore waxaan rajeynayaa dhanka kale ay arrintan nala qaataan oo ay ka rajeynaynaa